السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كسو دواد ولا ليال برنامج كيني مدش قويسكا أو أنكو فلنقينو أرمها قويسكا يبربارنت أوبتكا يهرمارنت دلن يرادا برنامج كان ما أنت يوحان وغهل لدونا هدي على إدمه هو صدعة وحبرشو أوبتكا حلقاتي هوري أما برنامج كي كهوري كان وحان وغهل اللي sidee ubadkeena wax ugu caawin karnaa inay waxbarashada ku guuleystaan. Haddana waxaan ka hadli doonaa waa maxay hoos u dhaca waxbarasho, sidee baanse ilmaha haddaan ku aragno u kabi karnaa. Hoos u dhaca walaalayaal ama dibidhac heerka tacliimeed ee ubadka ama helidda natiijo hoose waa dhibaato guud oo caam ku ah ubadka. Hoos u dhaca waxbarashadu wuu dhinacyo badan yahay. Waxaa dhici karta ilmahan inuu da'diisii uu isagoo da' weyn waxbarashada ku haray. Sidoo kale waxaa dhici karta grade-ka fasalka uu fadhiyo ilmaha uu dhex fadhiyo inuu ka mustawa hooseeyo. Waxaa kaloo dhici karta ilmaha inuu grade aad u liita fasalkiisa ku helo. Dhammaan arrimahaasoo dhan oo hoos u dhaca waxay saameyn ku yeeshaan shaqsiyadda iyo nolosha ilmaha. Hoos u dhaca waxbarashada waa natiijo ilmaha inuu helo ka hooseysa dhammaan maadooyinka oo dhan. Natiijo mucadalka ugu hooseysa hadduu helo ilmaha waxbarasho ahaan hoos ayuu u dhacay. Hoos u dhaca waxbarasho waa qayb ka mid a walaalayaal maadooyinka oo kale ayaa dhici karta inuu qayb ka mid a ku haray sida xisaabta iyo sayniska oo kale. Hoos u dhaca waxbarasho oo waxaa dhici karta si tartiiba u socda oo ilmaha markuu maadooyin ku liito waxaa dhacda mararka qaarkood inuusan ku fiicnaa markii hore, laakiin hal mar hoos u dhacdo. Waxaa kaloo dhici karta inuu si tadriiji oo tartiib tartiib ah sanad kasta u guranayay, A buu keenay, B buu keenay, C buu keenay, saasuu u socod. Marka dib u gurashadaas hoos u dhaceed iyadana waxaa dhici karta saameyn factory saameyn ku leh, waxyaalo saameyn ku leh inay jiraan. Marka ilmaha natiijada hoobanaysa waa ilma aan waalidku ka warqabin ama aan lala soconin ama aan waalidka aysan iskuulku riboor garaynin inuu ilmaha waxbarashada ku liito. Sidoo kale waxaa dhici karta hoos u dhac mowqif la xiriira sida geerida waalidka oo kale ama dhibaato nafsiyadeed uu la kulmay ama isbeddel dugsi. Ilmaha markii dhibaato nafsiya ku dhacdo waxaa dhici karta inuu hoos u dhaco. Tusaale, isagoo aan la soo barbaarin si fiican ayuu qaangaaray, kabacdina waxaa ku dhacay calaamadihii qaangaarka sadmay ku noqotay. Waxaa dhici karta isbedeladan hormonatiga uu marayo inay saameyn ku yeesheen nafsiyaadkiisa, uu fahmi waayay xaaladiisa. Maxaa yeelay ilmaha markii si wanaagsan loo barbaariyo wuxuu u baahanayaa tarbiya jinsiya in loo sameeyo, looga sheegheeyo, fiqhiga loo akhriyo, calaamadaha buluuqa uu fahmo, isbedelada ku soo socda looga sii sheekeeyo ilmaha si loo khafiifiyo saameynta ay ku yeelan karaan iyo halista uu geli karo noloshiisa. Sidaa darteed waa hoos u dhac la xiriira mowqif iyo xaalad ilmaha ku timid. Waxaa kaloo dhici karta geerida oo kale ilmaha sadamaad bay leedahay. Dhibaatooyinka ku dhaca ayay ka mid tahay oo ilmaha haddii ay waalidku dhinto oo kale saameyn bay iyadana ku yeelanaysaa. Marka hoos u dhacaas waa hoos u dhac yimid markii waalidka midkood meesha ka baxay. Sidoo kale dhibaato nafsi buu la kulmay. Ilmaha qaar waxaa jirta iskuulada lagu bahdilo, macalimiinta laftirkooda qaar baa sameeya, ardada laftirkeeda qof ma garanaysaa xiriirkiisa iska aamus badanya iska eda badan yahay ama miskiinnima ku jirto oo aan diyaarsanayn oon isdifaaci karinin ayaa waxaa lagu sameynayaa tanamur iyo bahdilaad iyo in la faquuqo, intaba waa lagu samayn karaa. Marka waxaa lagu arki karaa ilmihii faquuqa la kulmaayey amase iskuulka ay kooxahan xaafadaha ay isku xiran ay dhibaateeyeen in ilmihii la bahdilo oo uu isbedelo waxbarashadiisi iyo heerkiisii. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad ilmaha waalidiin waxaa jira iskuullada ka saara oo iskuullo kala geeya. Ilmaha iskuul bay ka saarayaan, iskuulka ay ka saareen waxay geynayaan iskuul kale. Sidaa darteed xaaladdaas mowqifka isbedelay, iskuulkaanu la qabsaday, subax kasta tegi jiray, macalimiintii la qabsaday, manhajkii la qabsaday, hawshii isu saaran ayaa waalidkii xaafadda laga guuray. Maxaa yeelay maba la ictibaariyaba ilmaha inuu iskuulkan dhiganayay inay saameyn ku yeelan karto. Waxaa jira waalidiin iska reer guuraa camal ah magaalooyinkana ku nool oo sanad kasta meel u guura oo sanad kasta ilmaha hadda meel geeya. Arrintaasna saameyn bay ilmaha ku yeelanaysaa. Isbeddelka dugsi ilmaha saameynteedu leeyahay, wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, in tutor loo qabto, macalin loo qabto caawiya, iyo in intuu la qabsanayo la garab istaago. Marka ilmaha ay geeri uu la kulmaa la yidhi, waxaa lagu arki karaa trauma, jug maskaxeed baa lagu arki karaa, caafimaad darro ku keeni karta. Laakiin annaga waalidka iyo dadkan inta badan lama dareensana saameyntay leedahay. Wuxuu u baahan yahay in la caawiyo oo qofka markaas booskiisa buuxinaya uu fahmo. Tusaale, wiil yar oo la nool
هويدي هويدي دمتي أبهينا أنت بدن بحافظك ما ورقبي مركي هويدي دمتي وح اسبدلي سامين تي سكولك وكلها وحو قالي حالات شو مسكحة ده تروماتايزنا مركي أكيد قفكم مركو مسكحة هان شو تكون عدو أودي سي هوليه سي نورلات نورمال كوسعدي أبنورمال بنقنية مركو أبنورمال نقضه وحال ربع قف كم بوسك بحيي هو يدا أما هبرير هبر نقضه أما هان نقضه معركتي والد كله يي معركتي إيدو قف كم بحيا وحال ربع إنه سي صح أب بحيي بوسك هويه حد يدا الله به إنه هو يدا اسمرنا جارين حال ده عاد فديت حدنا وحال ربع إنه يشلان أي عاويان أي جرب سيان سيو مرحلة دي أسوأ بحسمة أو نورمال وقصوا نوضك سيدو كالوو بحاية هاي تاغير نفسية سيكا سوشال سبور تقف خبيرة إن لوجي يو اللي قياسو دي باعت هذا كود عضي حالة دي سي لكن أنا مركان تشوقنا دالكينا مبالا دارين سنبا دي باعت هذا انتا ليك المها إني كود عضي مبالا دارين سنبا وانا سببتا أي بلشي آد وحوق بدن أو ترى بدن أو تروماتايزن أي سند كستا أي مارك تدالكينا كونو ليهين عروتا يرى تروما كود عدي يدباتوين كايدا دواوين وسيدو كرا تروما كود عدي شكتو كود عدي مسكح ده وحي دمان تود مقانيان داد دباتوين بدان اي كود عين واي سامين كو يالان ايان الاشود وحا جيرا والا ليال سببو كيريا المها انو وحبرشادا هوس او قدعو او الى آخر كا او دروب او تجارة او كهارو وحا قوهر ريا عافي ما درجر اهانيت انا ايها دان هاي سومالي كموور داد كينو وعي جيلن امها يستان إن عافي ما درده تشير أهانيت أي كيني كرت ميد نفسي أي كيني كرت ميد مسكحات أي كيني كرت هادانا وحبر الشضب محايا لي العقل السليم في الجسم السليم قفكو هادو تشير أهان وعافي ما دين نفسي أهان بقى دباته أقاريسا هادي لوضعس أي دباته كقبستنا وحبر الشكو مهو قولي سنكرو دباته بضان بيكون نقونيسا وحالة ربع مركة والدكو إنا إلمها عن سكول لودرين يقون قراعا أو عنتفي عن أو كفلان عنين sidoo kale waxa la rabaa ilmaha kan cuntada ku liita in la socdo maxay yeelay markasta oo nafaqadaradiisu ay badato iyo dhiig la'aantiisu markasta oo ay maareeyay waxbarashadiisa ay ku liito saameyn bay ku yeelanaysa marka caafimaad darada jir ahaaneed waxay keentaa caafimaad darada maskaxeed hadii marka sidaa uu ku jirana waxa dhici karta marka dambe inuu drop out schoolkaba ka haro ayaa dhici karta cunto miisaaman oo aan ardaygu cunin aragtida iyo maqalka fiicneyn ba iman karta salaahan ilmaha marku sa nafaqo cunin aragiisa daciifaya wuxuu noqonayaa qof aan ku fiicneyn waa inuu dhaqtar markaa hubiyaa inuu bad qabo waa in ilmaha dhagahoodana la socdo indhahoodana la socdo inuu ilmuhu quraacdo subaxii marka uu iskuulka tagayo waa muhiim quraac miisaaman oo nafaqo leh waa inuu cuno sidoo kale ilmaha aan quraac cunin wuxuu la kulmi karaa dhibaatooyin kale oo ay ka mid tahay gaaska iyo cuntooyinkan ee maaragtay ay ku kicinayaan maaragtay gaasaad inay calooshiisa ku kacdo ayaa dhici karta aan marka sidoo kale waxa la rabaa marka la fiirinayo dhibaatooyinka saameynta ilmaha ku yeesha hoos u dhaca waxa kamida ilmaha inuu san layliga guriga ka shaqeynin layliga homework inuu ilmuhu ka shaqeyn waayo oo ma garanaysaa casharadiisi uu dib ugu noqon waayo tusaale hadaan siiyo waalidka ilmaha wuxuu qaataa maalintii lix hiiso qaataa lix maada lix macallin ba 10 dhigtay ما أسبوعي مركو وحو قادنا يا لحمة الموت أو بين لحسة هدو قاتو واسدن يا لحسة هدا كي يريسيدنا صدن حسة بين قنسة صدن حسة تسالة صدن حسة دوت عردق قاتي وصدن معالين أسوق شي وصدن عشر قاتي يعني أسبوعين أخرين مركو أفر بلوت سمستر كدما يستو محاين قنسة بلكست محاين قنسة مركا هدو لباتن يو شنع شو سكولك آدي أو بير معركة صدن حسة دوتا waa wax sahlan weey sida darted 10 ka macluumaadka inta leeg oo uusan yoomiyana muraajacayn maalin kastana uusan la socon asbuuc kastana revision sameyn cidna aysan ku dhiri gelin de way ku adkaanaysa walaal inuu wax barashada ku guuleysto marka waxa la rabaa ilmaha waalidku ay arkaan inuu san akhriyay inaad tiraa jadwal soo dagso hooyo akhri waxaan idin ka sheekeynayaa sheeko runtii aad ii soo jiidatay oo nin saaxiib ah inaga sheekeyay dawladda suuriya aya maamo agoon haysata waxay la tagtay caruurteedii Suuriya Carabi ma taqaan iyaguna ma yaqaanaan marka xilligi qaxwe meeshii markay tageen ayaa iskuul la geeyay caruurtii maamadaas marka maadaama aysan aqoon markii hore Soomaaliya ku baran qaxdayna ehelka halka biilka ugu soo direeyay waxay ku tashatay maadaama iyadu wax baran in ilmahan dadaal ku bixiso inay wax barto hooyada wax kale ma sameyn waxay sameysay in ilmahaas ma garanaysa ay barashar ku saarto inay wax akhriyaan
markay iskuul ka yimaadaan ay qadaysiisay seexisa casarkii markii la soo tooso ayay waxay u miis fariisisa miiska markay fariistaan ayay waxay tiraahdaa buugii jaalaha la soo bax buugtii bay kalara u sameysatay xisaabtii jaalaha ka dhigtay ee sayniska guduud bay ka dhigatay ee luqadii carabiga waxay ka dhigatay maaragtay madow adiga maadooyinkii oo dhan bay waxay u kala sameysay midabyo ardayda ciyaalkii si ay u kala garato iyadu markaas waxay soo fariista oo akhriya maadada jaalaha la akhriyo haye maadada hal akhri ul bay keeg iyo sharaab bay siisaa casho siisaa saas habeenka dhaw ku wadaa laba sano markay joogeen kaalinta koowaad bay iskuulka galeen wasaaradda waxbarashada waxay tiri arrintan macquul ma ahan arrintan baarna waa la baaray markaas waxaa la ogaaday carabina inaysan aqoon markii horena aysan iskuulba kasoo dhiganba can you imagine marka ma qiyaasi kartaa hooyo aan waxbaran dadaalkeeda sida ilaahay ugu hirgeliyey adigana hooyo aaba waa samayn kartaa haddaa carruurta inta dhiirigelisid meel fariisisid meeshaas xataa laftirkeeda caaday ka noqonaysaa hadday bil fadhiyaan wax ku akhriyaan bisha labaad fadhiyaan marka dambe iyaga noloshooday ka mid noqonaysaa laakiin adiga kontrol saacaday ciyaaraan saacaday wax akhriyaan inaad u nidaamisid ayaa la rabaa oo aad maaragtay culays ka saartid marka walaalayaal hoos u dhaca waxbarashada waxaa jirto kale waxyaalaha keena waxaa ka mid ah inaan qoysku dysfunction yahay dysfunction family waxay dhahaan howlgabka qoyskaan dhahnaa howlgabka qoyska waa maxay aabbaha iyo hooyada oon isku wanaagsanayn aabbaha iyo hooyada oon xiriir wanaagsan lahayn ama aabbuhuba iska maqan yahay amase labadooduba ay maaragtay hardan ku nool yihiin intaba waa la dhihi karaa faamiliga howlgabka ah oo xiriirkooda xun yahay carruurta wuu saameeyaa meeshii carruurtu ay waxbaran lahaayeen maskaxdooda ku mashquulin lahaayeen inay waxbartaan inay noloshooda dhisaan iyo inay ma garanaysaa meel ka soo baxaan waxay culayska ilmuhu saarayaan inay ku riyoodaan maxaa iman doona aabba muxuu samayn doonaa hooyo maxay samayn doontaa hadday kala tagaan noloshiinna maxay noqon doontaa gurigu manu ku duldumi doonaa ma dhiman doonaa annagu ma silic baan u dhiman doonaa mise nolol fiican baan ku noolaan doonaa ma hooyaan la noolaan doonaa ma aabbaan la noolaan doonaa waxaasay ku riyoonayaan oo ku mashquulsan yihiin sidaa darteed qofka intaasoo fariimood cajiladiisa ku wareegaysa horumarka uu gaari karo muxuu yahay adinkaa idin weydiinayaa waxaa la rabaa marka hooyo iyo aabba kasta in la iskhilaafo dabiici weeye laakiin inaad carruurtiinna u naxdaan oo qof walba uu ka dadaalo siduu wanaagga looga shaqayn lahaa noloshan adduunku waa nolol kooban waxaa la rabaa qofku inuu ma garanaysaa ilaahayna ka cabsado subxaana wa tacaala nicmada lagu siiyeyna aan ku xamdinno oo qofku uu iska dhiso xiriirka uu barto sida qofkan uu maaragtay ula noolaan lahaa si wanaagsan oo laga gudbo anaaninimada inaad anaani tiraahda aniga naftayda danahayga inaan waxaayo waxaa helo waa waxyaalaha nolosheennu ay ku burburayso oo halista ina gelinaya hooyo iyo aabba sidoo kale waxyaalaha ilmaha hoos u dhaca waxaa ka mid ah inaan ilmaha maaragtay lala dareemin guuldarrada maaduu xoogaa hoos ugu dhacay waa lagu ceebeeyey waa lagu dacaayadeeyey guuldarradii baa keligii la saaray arrimahaasoo dhan qaar baa lagu jeesjeesay oo maaragtay loo muujiyey in lagu faraxsan yahay guuldarradiisa arrintaasna saameyn bay ku yeelanaysaa marka waxaa la rabaa in ilmaha lala dareeno guuldarrada laga xun yahay anigu waan ka xumahay in ma garanaysaa aan dhabarka laga jabin oo la dhihin maaragtay waxaa tahay eber baa tahay waxaa tahay damiin waxaa tahay qalbi dhagax waxaa fahmaysid ma leh meel aan ku geeyo ma leh dadkii hebel waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha waalidku sameeyaan in le hebel baa kaa sarreeya hebel baa kaa fiican waxay ka mid tahay waxyaalaha ilmaha maaragtay saameynta ku yeesha marka hooyo aabo ilmaha waxaa la rabaa inaan barno in maaragtay jugta dhabarka aan kaa jabin way ku xoojisaa waa inaad ku tidhaahdid maadadan hoosaad ugu dhacday waxaad ku soo kabi kartaa muddo yar dhexda waxaan aaminsanahay in aan hal mar khaldannay laakiin dhexda xiro annaguna uga garabkaagaan nahay culayska siir saar dhinaca fiican sagaal maado hadduu hal maado ku dhacay hooyo sideed baa ku baastay maasha allah waa fiican tahay haan hal maadaa ku dhacday maadadaana waa ku kabaynaa waa dhismaysaa si degan ula hadal wixii dhacay kana soo qaad inaan waxba dhicin oo kale inaad tidhaahdid maymay macno male waxaas laakiin waa inaan go-aan ku gaarno inaan wax ka qabanno arrintaas sidoo kale ka qaybgal siduu ku xalisan lahaa dhibaatada dhibaatada suu ku xalin lahaa isaga ka qaybgeli waxaad tidhahdaa maxaa sababay maxaa xal u ah tusaale wiil baan waxaan weydiinay maxaa kalifay inaad maadadan ku dhacdo kaasu wuxuu yidhi anigana banoonigaan badsaday oo kubaddan aad xilliyo badan ciyaari jirin waxma akhrin jirin hooyo aabbana buugtii tegestiga iskuulka la ima gadin iyo waxyaalihii aan dalbaday marka mar hadduu sameeyey marka labadaa haddaan bedelno adigu diyaar ma u tahay inaad bedeshid ma garanaysaa ii sheeg waalidka aad warkooda raacdid oo aad jadwalkaaga samaysatid ood noloshaada wax ka bedeshid haa diyaar baan ahay marka sidaasoo kale ilmaha waxaa la rabaa
إن لول معركتي لقيت قليل حالك المها ولا ليال وحبرنا يا أو وحبر الشذا هوس وقول دعي وح أوبه هاي هي أريم الدورة وح أقوين تاجر ده قيس كيسة وعين لقو تاجر وحبر الشذا مورال ديس يمتيريال ب مورال كإن لول ديسه يمتيريال ك وح أوبه هاي هي قلب وحبر الشذا يبوقك تيس إن لصيو عشرة ده يمراجعات ك يوحيالها على الدابع يوح كستو متيريال أوبه هاي هي إن المها لقو تاجر أيه أقوم مهم سن een markii ilmaha gurigiisa laga taageero wax walba uu helaya sidoo kale waa in xiriir toos ah la la yeesho oo lagala sameeyo arimiisa waxbarasho in lagu fadhiixiyo maaha shir gaar inay hooyo aabo la yeeshaan oo ay kala hadlaan waxyaalaha culayska ku haya ayaa kamida sidoo kale waa inuu helo qof ku daydo kale meeshii aan dhilay in hebel ba ka fiican waa inaan dhahno hebel ku dayo hebel saas u sameeyaa sidoo kale wuxuu u baahan yahay abaalmarin iyo dhirigelin hooyo kamida hooyooyinka ee maaratay ayaa waxay sameysay wiil ay dhashay ayaa waxbarashada ku liitay marka si ay u dhisto waxa u tagtay qof khabiir ah waxay taas ahaysata markaas wuxuu ku yiri wiilka wax ma akhriye waxa akhriye buugta u soo gad waxa akhriye marka wax akhriyana abaalmarin ku sii abaalmarintii iyo dhirigelintii ayuu wiilkeedii wuxuu ku noqday darajada ugu sareysa suulka ku gaaray hooyo aabe waxa la rabaa in aan ilmaha ku dhirigelisaan haddana haduu guul gaaro aa ku abaalmarisaan oo aad la damaashaadaan ayaa la rabaa sidoo kale dhageysi quman ilmaha waalidku waa inuu dhageysto cabashadiisa ku aadan waxbarashada in aad tiraahdid barbar dhigtid noloshaadii tiraa aniga aabahay iskuulka marmar la iga bixin waayey jiray adigana anaa maanta cuntada afka kugu guraya noloshaadii inaad compare garayso barbar dhigto ma aha oo waxyaalaha ugu khaldan waxaa la rabaa ilmaha waxbarashada laga caawinayo inaadan adiga taadii barbar dhigin duruufaha soo martay aday gaar ku ahaayeen isaga aabihiisa maanta nool duruufahaanu nool yahay ma aha inaad waxyaalo kale u lixiso sidoo kale waxaa ka mid ah waalidka waxyaalaha ilmaha uu ku dhisi karo xiriir joogta inuu macalinka la sameeyo iskuulka inuu la sameeyo xogta ilmaha inuu ogaado iskuulkana waxaa laga rabaa inay waalidka update gareeyaan waxaan arkay waalidiin badan oo ii yimid waxay arkeen ilmahoodii markay imtixaan ku dhaceen ayay ka warheleen ilmihii markii historigiisa la baaray weligii wuu hooseeyey waalidkuna ihtimaam uma hayn gareydka ilmahana ma weydiin jirin iskuulkana ma tegi jirin markii iskuulkii uu ku dhacay oo uu sanad dhan ku haray kadib ayay waalidkii soo tooseen taasna waa waalidka iyo iskuulka wada shaqayntooda aad u liidata marka waxaa la rabaa inaan xiriir fiican la yeeshaan waalidku iskuulka iskuulkana waxaa laga rabaa inay waalidka riboor gareeyaan oo ay u sheegaan xaaladda ilmaha ilmaha waa inuu helo deegaan uu casharadiisa ku naqtiimo tusaale qolka tv-gu yaallo oo tv-ga lagu daawanaya haddana wax ku akhriso wax ma akhrisan karo meeshu waa inay ku habboon tahay tan labaad inay garanaysaa qaybna ay tv daawato qaybna wax daawato qaybna ay ma garanaysaa ii sheeg wax akhrisad suurtagal maaha waa inaad guriga nidaam loo sameeyo jadwal loo sameeyo haddaa adiga jeceshaan wax daawatid ilmahaaguna daawadaan bay jeclaanayaan laakiin xilligay wax daraasaynayaan wax akhrinayaan maaha inaad tension ku furto waa inaad ka ilaalisid waa inuu jiraa xeerar ilmaha aada ugu sheegaysid iyo jadwal nolosha guriga ah sidoo kale waxaa jirta ciyaaro baahi waxaa jirta ciyaartu waa baahi aasaasi u ah ilmaha saacado badan mudaakaro sameeyo cashar diyaarin sameeya wuxuu u baahan yahay in ma garanaysaa ciyaar waqti loo siiyo ilmaha maxaa yeelay baahidu ciyaartu waa aasaasi walaalayaal ilmaha waxyaalaha caawinaya waxaa ka mid ah inaan ku abuurno rabitaan gudihiisa ka imanaya oo maaragtay inuu aamino inuu waxbarashadu muhiim tahay inaan maaragtay cid kasta ay u baahan tahay inaan ilmihii u sheegno sidoo kale waxaa la rabaa ilmaha inaan waxbarashada jeclaysiino oo aan ku abuurno jacayl waxbarasho iyo meel fiican inuu gaarayo iyo dadkii adduunkan wax ku soo kordhiyeyo abaalmarinimaha qaatay aqoonta waaweyn daahfuray inaan ilmaha uga sheekayno culimmadii waaweyneeda islaamka uga sheekayno iyo saamayntay lahaayeen iyo heerka ay ka gaareen tacliinta marka ilmahaaga meel u calaamadiso wuxuu jeclaanayaa markaas waxbarashada hiigsi meel dheer ayuu ilmihii samaynayaa sidoo kale inaan ilmaha barno isxakamaynta inuu maaragtay ku sugnaado tacliinta maxaa yeelay tacliintu waqti dheer bay qaadanaysaa inaan ilmihii maaragtay sabir barno iyo inuu wax joogtayn karo sidoo kale ilmaha inuu naftiisa sawir fiican ka haysto uu qadariyo waa inaan ku tallaalno maxaa yeelay ilmaha markuu naftiisa qiimeeyo meel fiican buu jeclaanayaa hoosna uma dhigayo wuxuu raalli ku noqonayaa meel aada u sarraysa kalsoonidiisana inaan dhisno ilmaha sidoo kale ilmaha inaan barno waxa loogu yeero maaragtay waqtigiisa inuu ilaashado waxaa jirta ilmo iskuullada kasoo daaha oo bannaankooda dhooban subax kasta waalidkun uusan la soconin xilli hore la fasaxay kuwa waxaa jira dariiqa intay sii istaagaan subax subax waa inaad intaad dabagashid ood la socotid aragtid subax subax waa inaad ku gaadid adoon u sheegin iskuulkii ma galay mise mase fasal ma gelina bannaanku fadhiya gabdho iyo wiilalba waxaad arkaysaa kuu bannaan ku sheekaysanaya waana meelaha lagu tashkiiliyo meeshii bannaanka fadhiisanayaan waxaa ka fiican in meel gudaha la fariisiyo
sidoo kale waxa fiican walaalayaal in la daraaseeyo macallimiinta iskuuladu ay daraaseeyaan maxaa keenaya ilmaha inuu iskuul ka soo daaho maaragt waxaa jira xaafadda aada uga fog mise waxaa jirta xilli aan habboonayn buu soo baxaa waxaa la rabaa laftirkooda in la coach gareeyo oo guidance loo sameeyo oo mid loo wareysto oo wax laga qabto haddii ilmaha subax kasta uu soo daaho oo lixiisa ka maqan yahay ama dhowrxiisa ka maqan yahay dee saameyn bay waxbarashadiisa ku yeelanaysaa hoos u dhiciisana wuxuu noqonayaa mid aan la mahadin oo halis ku keena waxaan ku soo koobayaa walaalayaal hoos u dhaca waxbarashada ilmaha haddaad fiiriso daatooyinka wasaaradaha ay soo saarayaan dalka waxaa arkaysaa ilmaha drop out-ka ah oo waddanka waxbarashada ka haraya way badan yihiin tusaale haddaad kombeergareysid ardada tusaale ahaan 10,000 hadday dugsiga dhexe ka baramoosto 8,000-aadka waxaad arkaysaa dugsiga sare form 4-ka inay ka baxaan 6,000 4,000 arday xaggee aadeen bal isweydiiya idinka oo la rabay inay qalinjabiyaan sidaasoo kale ayaa waxaa la rabaa bal inaad daatada lala socdo kabacdina researches lagu sameeyey cilmi baaris si ilmaheenna aan u caawin karno hoos u dhaca waxbarashadu marka halis buu wuxuu ku yahay amni ahaan halis buu ku yahay oo dadka dembiga iyo dhaqanka xun iyo balwadda ayuu ilmaha khatar u gelin karaa sidoo kale wuxuu khatar u gelinayaa inay mar kasta huyuumankii iyo dadkii la rabay inay waddanka dhismihiisa iyo noloshiisa dhisaan oo ka qayb qaataan inay soo baxayaan ilma aan waxna baran xirfadna lahayn dadkana culays ku noqonaya bulshaduna aysan hadhow waxba u qaban karin aad baan idin salaamayaa oo walaalkiin Jamaaluddiin Cawke iyo barnaamijkeennii madasha qoyska SBC TV salaamu llaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu